guurtidii koobay soddonkii maybu waqtigeed ka dhamaaday sharciyad qaanuuni ah oo ay ku fadhiyaan u jiro oo dimuqraatiyada madaxweynaha ay ugu filan warqadiisa ay ugu filan koobay soddonkii madax ka dhamaatay ka dhantahay taas ugu xusay maanta waxay ku fadhiyaan sharci darro aan leeyahay mugdi siyaasadeed baa aynu ka baqaynaa inaanu galno haynu haddii doorasho dhici weyda weeye oo madaxweynihii waqtigiisa ka dhacay guurtidii oo ka dhacday waxaasoo dhan ay mar qura inagu wada kulmaan oo ciddu kordhisa la waayo iyo madaxweyne marka wuxuu noqonayaa uun sidii caretaker inuu uu noqdo madaxweyne doorasho un gaarsiiya oo lumiya awooddii madaxweyne oo aynu horeba ugu soo galnay sidaan horeba u xusay 2010kiiba dee 450 diiwaangelin qaldan oo 450 qaldan yihiin oo laba shirkadood oo creative society iris ay caddeeyeen ayaa haddii madkiina labada xisbi mucaarad oo markaan xukuumaddii aan ka mid ahaa ay isku raaceen in lagu galo hadda barbarkayga waxaa taagan siyaasi cabdixaliim maxamed muuse oo ah siyaasi madax bannaan isla markaasna ka faallooda arrimaha siyaasadda ee somalilan siyaasiga waxaan wax ka weydiin doonaa khilaafaadka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka somalilan oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay bal halka uu murankaasi ku dambayn doono iyo xalka ay wada gaari doonaan dhinacyada isku haya siyaasadda somalilan siyaasi cabdixaliim kusoo dhowo telefishinka cbn xabsi horta runtii waxaan isleeyahay dadka ugu leh jeclada badan leh somalilan bad ka mid tahay taac badan inaa runtii dee iga soo galay anu dhallinyaraana waa lay xidha 6 years ayaa laygu xukuma 6 sannadood baan madheero laygu inkastoo runtii aan 3 biloodun magaranaysa ku jirin cafis madaxweyne naloo keenay berigii dowladdiisa yaad barre 2018kii bay ahayd waqtigii qolooyinkii ofiya la xidhi jiray aan mudaharaad markaano hargeysa ka tegay tekinikalka burco tekinikal la jeclaayo aan ku jiray markii dambe laas yeerka annagoo ah mudaharaad dignay selmiyahoo boorarkiisi iyo cisiyo dhan sita nabadda 6 year dictation loo jaray 3 bilood waqti aan ugu jiray ayaa ismaaciil axmed ismaaciil iyo jaac gaas macaawiye noogu yimaadeen oo cafis madaxweyne loo sida isagoo waqtigii daraasadii dib loogu furay adugu hawl badan baa yani waqti markaas aan usoo galay 3 bilood aan madheero ugu jiro 6 sannado ku xukunaado dhallinyaradii badii u tallowday anu markaas aan waddan ka dhoofay eritriba indiya aan qabto waddanka ka dhoofay laakiin dee dhallinyaradii markaa ilamadka raggii markaa snf gashay bay ahayd xagga markaan indiya tegnayna dadkii ka taageeri jiray qadiyada ayaanu ahayn somalilan intaaba u dagaalamay halka markaan imina dee intaa tacab badan xilal baan kasoo qabtay wax badan baa runtii tacaba isleeyah waa kaga jiraan dalka ugu laxa jeclo badan baa ka mid ah maanta waxaan arkayaa dalku mugdi siyaasadeed inuu gelayo xaqiiqatan markaan xisaabiyey ilaa imaka ilaa shalay aan xisaabinayay waqtiga madaxweynaha u hadhay sharcigiisii xiliwaqti xilliyeedkiisii dee waa 4 bilood iyo dheeraad oo waxaan 5 bilood gaadhin 4 bilood iyo jarjar 30 November markaynu waqti yar weeye 4 bilood iyo dheeraad in mugdi siyaasadeed siyaasi cabdixaliim maxaad uga jeedaa waxaan uga jeedaa 4 bilood oo waqti iyo dheeraad oo waqti dheer weeye laakiinse waxaynu arkaynaa madaxweynihii ilaa hadda 3 xubnood ee commissionka ee ka dhinaa inaan ula hadda la maqan yahay waxaynu ognahay madaxweynuhu in badan ilaa sanadkii u dambeeyeyba ayo bishii 7-aad 2020-keedii 2020-kii ayuu markii hore isagoo madaxweynihii soo ku talagalay inuu tartamo waakii warqadda u gudbiyey golaha wakiilada warqaddaasi wuxuu ku sharxayay in xeerkii uu ku diidanaa xeer 14-2021 doorashada tooska ahayd oo uu lahaa xeer baarlamaan waxaanay ka hor imanaysaa waxay ka imaanaa doorashooyin dastuuriya oo ka mid ahay 30 November tiisa ta madaxweynuhu oo ka hor imanayso oo jideeyey sida uu ku qoray warqadda dastuurka jamhuuriyadda somalilan waxay kaloo ka hor imanaysaa oo madaxweynuhu markaa qoray tii guurtida iyo ka 3-aad oo ahaa ma garanaysaa inay ka hor imanayso xeerka doorashada guud ee 91 marka in laysku soo marka waxay maxamed waxweynuhu dee marka waxuu diyaar ka ahaa inuu tartamo oo ka muuqatay islama bilag yar kadib waxaa dhacday uun ma garanaysaa madaxweynuhu inuu dib haddana warqaddii uga daba tegey in markiiba si sharci darraa wasiire ka mid a wasiirada ay ugu dhawaaqeen ururaduba way furan yihiin ururada dee xeer bay ku furmaan digreeto kuma furmaan
ila maalinta horto buuq siyaasadeed oo sanadeen markay ilaa waqtiga July baa November 12-keedii baa markii ina koor shirka warfaafintu ugu horeeyay ku dhawaaqay isagoo xukuumadda afkeedii ku hadlaya in ururadu furan yihiin ururadana dedicrate madaxweyne lagu furo oo xeer baa lagu xeer baa furaa xeerkii loo diyaarin xeerkii oo madaxweyne diiday waxa shuruun jirtay dabadeed waxa weeye markii dambe waxaanu galay wareegyo kale oo ah commissionki in barashar la saaro in kala dirid loogu hanjabo oo guddi loo saaray baadhiseed markii dambena ay lagu qasbay lagu barashar gareeyey inay tanaashulaan inay istiqlaal jiibaan kow haddeer waxa weeye markii dambena toddobadii keenay saddexdii hadhay deyna markii badig bedelaaba sidii kuwii hore commissionkii diiwaangelinta oo kale ilaa hadda saddexdii waa la baqan yahay madaxweynuhu afartii maalintii dhowdaa tii la dhaariyey waxaan arkayaa golihiina inuu fasax galay waa laba bilood ku maqan yahay markaan waqtiyada xisaabiyo laba bilood oo waqtigii ku maqan yahay iyo waqtiga hadhay iyo waqtiga madaxweynaha u hadhay markaan intaasaa isula eego ayaa waxaan arkayaa madaxweynaha waqtigiisa maanta hadduu dhacana 10 November uu dhaco ay gaadho waxaan arkayaa cidii ku dhin karaysa ma jirto golaha guurtida somaliland inta badan waxaa dhacday inay ka shaqeeyaan sharciyadda muddo kordhinta madaxweyneyaasha iyagoo xaq maanay u lahayn cabdixaliim inay u kordhiyaan sax waa su-aal wacan golaha guurtidu wuxuu ku kordhiyaa dastuur baynu leenahay oo daaynu haysanaa dabcanna dastuurka waynan ku wada shaqeyno weeyo aynu sharciga lagu wada shaqeeyo qodobka 1-8 laba qodobbaa korodh uu ku xusaa dastuurku jamhuuri somaliland qodobka 24-aad oo ugu kordhiyaan wakiilada iyo qodobka 1-8 oo ugu kordhiyaan madaxweynaha marka duruufo cayiman ay yimaadaan oo ku qorane duruufahaas haday yimaadaan duruufaha waxaa lagu daraa marka vacuum sharci imanaya vacuum bannaanaan ay imanayso haddee midkii le duruufi keentay duruuf lafteedu iyada sababaysan ay keentay oo saddex xisbi gobada way kuwii hore way dhici jirtay dadii madaxweyne siilaan iyo riyaale duruufo waxay ahaayeen technical marka technical extension baa dhici jiray loogu sameeyo duruufaysan baa lasoo raacin jiray dabadeed way kordhin jiray qodobkaas ay u daleyshan jireen mar hadday kordhin leeyihiin inay 1-8 qodobka u kordhiyaan maanta guurtidii 1-8 maybu waqtigeed ka dhamaaday maanta sharciyadku ay ku fadhiyaan maanta kula hadlayay xabsi xaydow sharciyad qaanuuni ah oo ay ku fadhiyaan ma jiro markii doorashadii golaha wakiilada somaliland loo dareeray buu waqtigoodii u dhacay wuxuu sida sharciga ahdee waqtigoodu dastuurka wuxuu dhigayaa 6 years waa 6 sannadood golaha wakiiladana 5 sannadood waxaa loogu talagalay mar walbana sida madaxweynuhu xitaa warqadiisa de markuu dirayo xiganayo inay 1-8 May ay ka dhan tahay golaha guurtida waqtigu xilligoodu ka dhan yahay oo xeerkan laftiisa uu ku celinlayay sababaha mid ka mid ah xeerka doorashooduna ay dastuuri tahay oo ku xusay 1-8 May inay ka dabarkhaatiba madaxweynaha ugu filan warqadiisa ugu filan 1-8 May inay ka dhammaatay ka dhan tahay saas ugu xusay cadeenkeli waxaanay ahayd sanad baa loogu talagalay inay ka dambeeyaan oo dalku galabadii golaha sharcidan jirtay inay ka wada maqnaan meesha ka wada bixin marku ka dhammaado golaha wakiilada sanad ay ka dambeeyaan sanadkii 1-8 May buu ku dhammaashay madaxweynuhu buu tilmaamay maanta waxay ku fadhiyaan sharci darro xaqiiqatan ruda mar iga hadalla golaha sharci darro ku fadhiyaan oo mid sharci qaanuuni ah oo legitimatesigii lumiyeyna waxa weeye wuxuu leeyahay awoodahiisu waa awoodo xadidan muxuu bay sugayaan imaka ciddii bedeli lahayd kuraasta bedeli lahayd waxa weeye waxay gaarsiinayaan inay golo kale gaarsiiyaan awoodoodina xadidan yihiin xaqiiqatanna waa dee arrin u taalla golaha wakiilada tallaabada dee ku dhiiradaan oo qaadaan oo dadweynuhu dareemo dadkii xitaa isu sharaxi lahaa ama taagnaa bedeli lahaa dadka dee ku daxalaystay qofkii saddexaad ba qaar marayaan odayaashii waxaa maraya dhashii saddexaad ama jiilkii generationkii saddexaad ee ku jira waa tahay cabdixaliim golihii wakiilada fasax buu galay saddex xubnood oo ka mid a commissionkii doorashooyinka weli waa maqan yihiin afar ka mid a ayaa taagan sidoo kale mandatekii golaha guurtidu sida aad sheegtay waa u dhacay maxaa la filan karaa marka la gaadho tedino
walaa tadina oo mar dadsiida aan uga dardaar wareenayay aan runtii aan si arkayba aan leeyahay mugdi siyaasadeed ba inuu ka baqaynaa inuu galo haynu hadii doorasho dhici weydo weey tadii dofan hadii doorashada waa lagu qaban kara xaqiiqatan hadii si dadaalay marka madaxweynuhu ka daacad noqdo labada golana way isugu yeeri karaan oo wuxuu ku dalban karaa adeebinkii inay amiin golaha amiin golaha wakiilada waa isugu yeedhi warqad buu isugu yeedhi karaa inay isugu yeedho oo ayaan sixiyaan saddexa soo hadhay sidaana markaa ku howlgalaan doorashadii ugu diyaar garoobaan inay ku dhacdo dhowrkaa biloodna waa lagu geli karaa waxaa laga maarmi karaa oo kale afarta bilood ee magaranaysa iyagana xeerka ku qoran guddiga doorashooyinka oo ah 120 casho ka hor inay magaranaysa timelineka gudbiyaan kaasna dee waxa weeye markay sidan oo kale hadaan ka weyn lagu ridayso oo aynu horeba ugu soo galnay sidaan horeba u xusay 2010kiiba dee 350 diiwaangelin qaldan oo 350 qaldan yihiin oo laba shirkadood oo creative society iris ay caddeeyeen ayaa hadii midkiina labada xisbi mucaarad oo markaan xukuumaddii aan ka mid ahaa ay isku raaceen in lagu galo taa lagu galo sidii baa lagu aqbalay lagu galay maaha doorasho qabyaatii uguna ugu horreysay maantana waxa weeye sanduuqaas ama dhaato wanaagsan oo saxan oo qurux badan bayna haysana waxa keliya ka dhimay sanad ka keliya dhallinyaradii gaadhay waqtiga da-dii marka waxaan leeyahay kaasna waa lagu qaban karaa haddii la dadaalo lakiin madaxweynuhu waxaan jeedinayaa runtii inuu waqtigaasna ka digtoonaado runtii dhammaan dadweynaha soomaaliland iyo inta waxgaradka inta aqoonyahanka iyo dhammaan baan runtii aweer lagu noqdo lagu digtoonaado maanta inana mugdi siyaasadeed gelin oo madaxweynihii waqtigiis ka dhacay guurtidii oo ka dhacday imisa gole waxaasoo dhan ay mar qura inagu wada kulmaan oo cid u kordhisa la waayo waxay noqonayaa marka madaxweynihii iyo madaxweyne marka waxuu noqonayaa uun sidii caretaker inuu uu noqdo madaxweyne aan lahayn maxaad uga jeeda doorasho un gaarsiiya oo lumiya awooddii madaxweyne waxaa loogu yeedhaa qaarkood chief of consultant dabadeedna inta uu xulanaya consultants baa loogu yeedhaa sidii ka dhacday dalkan yaree indiya u dhowaan magacii baa gaalaba meelaha kalena waxaa loogu yeedhaa dee keteka ama kusime madaxweyne kusime madaxweyne ayuu noqonaya kusime madaxweyne noqon wuxuu luminayaa tartankii uu kusime madaxweyne marka qofkaasi noqdana ama dowladdaasi xukuumaddaasi noqoto wax kuma dhexdhexaado oon tartanka dambe geli karan inay noqoto oo ma laha qofkaasi hadduu markaa loo doorto inay noqdaan ama ay noqdaan waqtigaa u galo wuxuu luminayaa doorashadii tartankii dambe inuu sutaagi karo wuxuu luminayaa haddii imika leeyahay awoodihii heshiisyo caalamiya iyo heshiisyo waaweyn iyo kudegelle waxa keliya uu qabanaya waa pentin howlihii badhninka ahaa ee markaa yaalewn inay dhammaystiraan laakiinse awoodihii kale o dhan madaxweynuhu haddii waqtigaa la galo weeye ilaahay uma gaadhsiiye waan ka dardaadda warinaya ummadda la sii sheego weeye marka madaxweynuhu sii ogaado ka digtoonaado xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga s c b a t v hargeysa kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda telesom ku shubo 25 cinti oo hel 550 MB oo dhaata ah ku shubo $1 oo hel 1 GB oo dhaata ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo ba dhaata ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 cinti oo hel 450 MB oo dhaata ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo dhaata ah qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo dhaata ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo dhaata ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo dhaata ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo dhaata ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ay kuu samaysay shirkadda telesom taya waa telesom taya waa telesom